si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar youtube kana kalamaan war kalamaanay nafsi iyo xaq soo daahay ba haami joogsaday dadkayga xanuunsaday haday xisadki ciyeere hayn hayn wixii uu shabaab xir iyo shiiq toogtay gaadmiyo wixii uu had gudub fiil xun loo geystay maradii xumaantu nabaday laga xasuus qaatay oo dadkii xanaaq galay adeer waa xamdiyeeyay ciyaar xamar baraarugay ma jiro duul ka xog badane intii lagu xantaba goor dhaway soo xirxirayaan qof kasto xiriir la leh ayaa dan waxa waareen xaafadugu ma dhuudhuuman karo xamar shabaabkii isxaluuladkii hore adeer xaalad laga qaadiye kiisoo xoroodaba shacbigu way iska soo xuliye xarakada mid taageeriyay soo xireen shalay amni lagu xayaaday muqdisho ku xasilaysa wargorgoro waa runtaa ho dad xisaabta ma yaanaho xumaha moogayna wartaasi waa haq in laga xisaabtamo waa haq war waxaa kaloo la yidhi xaq jirkiiyo walee xulufadii xididka loo sii hayaay war walla weynay may maqoon baa toosteen wargabaga waa iga dhacgasheene qof kastoo xadiraya haddaan xaraka dhuudhuuman xulufaa u shaydaan haddaan xaalku ku adkaanin heer xamar baraarugay hadduu soo xidi waayey qof kastoo xumaan wada haddaan shacab ku soo xoomin qof shabaab xayisiinay iyo kii u qaba xiiso labaduba haddaan waa xaq jirii xididka loo siibin dadweynaha xanaaqsani haddii uu xabsiga geynin xogta iyo warkoodaba haddaan niisa xaalaynin xaraf uu darood qoray haddaan xeerka lagu saarin amni lagu xasilay iyo haddaan nabaddu xoogaysan dhallinyaradu xeebaha hadday wada xaraabaysan xilli dhexe habeenkii haddaan suuqu noqon xaami meeris uu sugaal xulay ayaan kuugu soo xiriyey allaylay xalaaliguma dhalin laba xaniyood leh warna miya hoogma tooma hansulma tilaantilama haddii hawaaran lenka gaadna haan hanti oo walba taraasa war kala maanay warba ma haysaane qawaarisii waxaa la yidhi macirka looga soo dhacay now oo miyaysa soo dhiibeen haye langi mar hor hadriya nagsaday hayehe duurka waa ku jiri weyna xabadaha nala ka joojey waa naga cadahee may dhaheen war weligiin kala maanay warka waa dabjisaan sidaad waalantahiine gobolka shabeellada hoose gaar ahaan degmada afgooye waxaa lagu qabtay saddex caasi oo ay ka buuxaan qalabka elektaroonigga oo qaraxyada lagu sameeyo iyo sideed qof oo wadatay oo mid ka mid ah ajnabi ahay oo lagu sheegay weliba jinsigiisa inuu ahaa waandays hadda ciidamada nabad sugudda xogtooda ka warhayay ayaa gacanta ku soo dhigay war kala maanay qawaarijin isa ay qabato waa tiri badan yihiin saddex nin oo shabaab hadda koor ku biiray oo shaashadaha ka soo muuqday ayaa gacanta lagu soo dhigay waxaana lagu qabtay magaalada muqdisho iyagoo iska dhex socda kadibna muuqaal laga duubay waxayna dhaheen annaga waana la qalday haddana dowladdeena gacanta ugu jirnaa waxaana ila yaabnaa hadalkooda mid ka mid ah muddadii shabaabka ay la joogeen ka sheekeeyey wuxuu yidhi ayagoo baabuur nagu waday diyaarina soo dulmartay hal maran waxaan aragnay annagoo gaariga kalgaan saaran kuwiina wadayna ay jaqaha ku ordeen hayehe ilaahow geed iga dhig miyaa ka dhacday adigu baaqlaad leedahay carar maxaa dhaamaysan lay meeri jarne waryaareen maxaa ula yaabisan soo lama oran aaminta aaminta naftoorad bay kugu aaminta war kala maanay dharbaxyaday shabaab kala kulmeen ciidamada dhaarsan iyo shacabka dhiirana u qaba ciilka tira dhaafay ayunbaa dhibaatada badiya dhaawac cararka waka adawi chabe mahala chela chapka yeneegi jari war kala maanay madaxweyne xasan sheekh oo barnaamij su'aalo weydiinay uga jawaabaya bulshada wuxuu yiri magaalada muqdisho abnigeeda meeshan ka soo bilownay bulshadu waa ogtahay hadda meesha xaaladeedu maraysana waa ogtahay dhawaanna waxaan rajaynaynaa wadooyinka muhiimka ah dhagxaanta ku gudban inaan ka qaadno war madaxweynuhu waxa kaloo yiri qaraxyadii dhawaanaha lala beegsanayay shirkadda isgaarsiinta hormuud dadaa loo soo qaqabtay kuwa kalena waa lagu daba jiraa kooxaha argixisadaana waa ogtihiino nolosha bini aadanka ayay liddi ku yihiin sababtoo ah waa ogtihiin dowlad iyo shacabka ay noqotoba inaysan cid ay dhaafayaan aysan jirin wargorgoro warka madaxweynaha adigaan fahmina wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyay burburkii kadib ee ciidamo soomaaliyeed ilaaliyaan kuna kalsoon aye ma madaxweyne xasan aa bilaabay waa markii ugu horreysay waraada naftiga dalaba way intoon ma ojiida madaxweyne wali kale erey howlgalladii sidiyo waan soodan dhulbadana wal goobad yaari saalahani foolem biryahani foolen furuntan nagadaaneeri sanadka socdo 24 ana kii mayba nagada doonay oo la kashalbaha doona hayay allah ayo ninda caada allah ayo ninda leena deeqda hawsimin ariyada qawaari jal jabay hal jiisay hal qabtaa laga dhigay tamigay abdullana wuxuu yiri ho
dawaawesna mestiran dhaqan yadiina waa dunshen dawaawesna mestiran dhaqan yadiina waa dunshen warkala maane waxa la yiri dhacdooyinkii baqoolay tagtadu dhaaxa wariisay dibkii biday dadkii sana qirtiye dheef midkii taraye dhawaan madaxdi qaado xilkii talada loo dhiibay dhaqsay ugu bareereen culkii dhugatada ahaaye dhulka iyo cirkii bay hub culus uga dharbaaxeen dharkeen hoosti bay ugu gasheen dhuxulihiisii dhaartay mareen ummada waa uga dhabeeyeen tabinaday dhigeen iyo siday ugu dhaceen kooxdu iyo dhabarjabkii gaaray baa soo dhaweyn mudane dholdholin taariikh goysa iyo jeer in lagu dhaato guushay dhur sugayeen dadkuna dhalatay weeyaan dhulka intay ku nooshahay bulshadu ay ku dhaqanayso dhalintii ardada buuga waa loogu dhigayay dhab weeyaan inay taa wax badan kala dhaxlaysay dhankii baad xoolihii shuftada loola dheelmanayay dhaca lacagii kooxda tani waaye dhuranaysay dhagxaan bay ku awdeen durbaba dhuumihii sidee hadduun bay la dhuubteen macluul dhaba rawayntii dhowrkiigu oo tagayba waa dhaashanahayeen dhirida hoggaankay ku timid dhaxanta haysaaye dhimashada hadiidina rag waa dhabaradaygaay ahmed dheere wali ka leeray dhudhun la maala waa kan dhallin shaqaysa waatan dhaxal la reeba waa kan madeeyo waxaa kaloo la yiri dhallin yahay niman dhididine ma dheergaaye dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa war kalmaane adduunyo warka ma haysiin magaalada gaalkacyo ee dhanka puntland wiil iyo aabbiisoo dambi lagu eedeeyey oo maxkamadda waaran u jartay ayay ciidamada booliiska isku dayeen inay soo qabtaan kadibna dagaal ay la galeen ciidamadii booliiska laba sargaal oo ciidanka watayna waa ay dileen ugu dambeyntiina waa baxsadeen waana lagu daba jiraa la yiri war dukaankiifaa askareeba gaalkacyo kiyaali wal hirima in la haydeen walka adeegido hayba war kala maanay markaasoo kala bashiir dheere wuxuu dhihi jiray budlaan ayada arrimaheeda xallisanayse ku dayo budlaan ku dayo sidee dawladdeedu tahay horta bashiir dheere arooskii kama bixin miya wali war ma isaga todoba baxayba war kala maanay war ma haydana wada hadalyadii Soomaali iyo Soomaaliland iyo reed aan furmayaan leeri war madayo biicab war waaqlo in labta madwiinaga Soomaaliya oo madwiinaga Soomaaliland iyo Jabuuti ku kulmayaan leeri war madayo maxaad u la yaabantaa wada hadal waa lagu heshiyay Allaah ilaah waxaan maqli jiray aan heshiino aan isanaano ila hadal adigaan ku waayne ila hadal adigaan ku waayne Birmar Wallet waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku